degmada qoyto ka mid ah degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Tuudheer ayaa waxa lagu qabtay munaasabad ballaarintaasi oo lagu caleemay saarayay Caaqil Ismaaciil, Caaqil Xaaji Saleeban, Caaqil Cali oo ka mid noqon doona uqaasha kala duwan ee gobolka Tuudheer. Munaasabadan oo hadmid ballaarin isla markaasina ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta maamulka gobolka Tuudheer, Uqaal Salaadiin, Waxgarad iyo sidoo kale to siyaasiyiin ayaa waxa munaasabadaas ugu horeyntii hadal kala duwan ka soo jeediyay. Uqaal Salaadiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan waxaana maantood baka makhraati kaceen in Caaqil Ismaaciil, Caaqil Xaaji Saleeban, Caaqil Cali uu ka soo bixi doono xilka ay bulshadu igmatay. Waxaa xaflada tan loo sameeyay Caaqil Ismaaciil, Xaaji Saleeban, Cali oo bedelay Caaqil ka horreeyay ku soo buuxinay joogi jiray oo la oran jiray Cali Jaama Xasan oo bishii Ramadaan tii Alla u timo. Waxaan idin leedahay la shaqeeyay maadamaaba aad doorateen beelaha Axmed Xasan haddaad tihiin iyo Gaashaanbuur, maadaama aad doorateen Caaqil la yaqaano, waanu hambalyeynaynaa waa Caaqil nagu soo biiray oo nala shaqeynaya. Dooranayo meesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurtoodu iyaga oo mas-uuliyiin badan madax dhaqameeda reerku u lahaa, isaguna booskii Cali Jaama Xasan uu ka baxay ilaahay naxariistii jannaha siiye loo qaatay oo reerku xushay, annana waa la xulan Ismaaciil. Kii maanta ayuun baad heshay, kii aanu kugu yeeri jirnay reerka waa inaad cadaalad iyo sinaan aad ku hogaamisaa, waa inaadan noqon Caaqil keligii wax maroorsada ee Caaqil talada reerka soo dhex dhigay, waa inaad noqotaa. Waxaan u sheegayaa beelaha Soomaaliland dega dhammaantood inuu yahay Caaqil la isku raacay, in badan la soo xulayay 120 oday ay u fadhiyeen 7 cisho soo xulistiisa uu yahay mutafaq calayhi. Geesta kale waxa iyaguna munaasabadaasi hadal kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Tuudheer Maxamuud Cali Saleeban Ramaax, barisaab ku xigeenka gobolka Saaxil, xoogayaha fulinta degmada Burco iyo sidoo kale to siyaasiyiin kala duwan waxayna u duceeyeen Caaqilkan in Ilaahay fududeeyo xilka. Caaqilkii hore dhintay Cali Jaamac, ilaahay naxariis buuxdaha siiyo. Caaqilka cusub ee Cali Ismaaciil Saleebaanna isagana Allaha ku guuleeyo. Dhowr iyo sagaashankii markii gudoomiyaha Cali Xuseen loo magacaabay, aniguna waxaan ahaa xogayaha dowladda hoose ee Burco marka. Waxa weeyaan Caaqilkani maaha maanta mid la doortay, waxa weeyaan arrimo waa nin u shaqeynayay, waa nin xilkiisa. Waxgaradka meesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurteedu waxay qaateen talo badan oo la rogrogay oo la gorfeeyey. Talada badan kadib waxaa la isla gartay oo la go'aansaday in laga dhigo Caaqilka cusub oo lagu beddelo Caaqilkii hore dhintay la yarxame, Caaqil Ismaaciil, Xaaji Saleeban, Cali Nuur. Hore u ducaynayaa Caaqil Cali ilaahay ha u naxariisto oo inaga geeriyooday bishii Ramadaan, bilihii khayrka lahaa oynu halkan ku aasnay. Dhammaan Axmed Xasan ay isku wada raacsan yihiin iyo Gaashaanbuurtoodu in uu beddelo Caaqilkeenna hore. Waxaanu leenahay Ismaaciil, Saleeban, Cali Nuur, ilaahay xilkaha ku asturo. Ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi hadal kala duwan ka soo jeediyay Caaqilkani cusub ee la caleemay saaray, waana bulshada ka codsaday in xilkaasi lagu garab istaago isla markaasina lagula shaqeeyo. Hadal kale oo badan waa tixin waxaan leeyahay xilkan laga doortay waxaan ka ballan qaadayaa oo aan ballan qaadayaa inaan dadka ay doortay ku dhaqo cadaalad iyo sinaan. Waan ballan qaadayaa ka codsanayaa xilkan laga doortay inay ugu ducaysaan si Ilaahay ugu fududeeyo. Waa Khaalid Bakayle, fogaanada ka xorta Star TV.